waxaan daawaday maxay ahaydeen, waxaan doonayaa inaan kaga waramo maxay ahaydeen cajaladan daawaday YouTube-kan ka daawaday oo la yidhaahdo Muslim Festival 1939, oo iga yaabisa runta haddii la sheego cajiib oo shay oo tahay wax la arkin aan wax anigu weligay arkin. Cajaladaa waxaa lagu soo duubay waa Soomaaliya 1939-kii. Taswiirta maxay ahaydeen ku taala channelka dusheedana waa iyadan kasoo qaaday. Waxa weeyaan waa shayaadiinta muslimiinta weeyaan oo ciyaareysa. Sanadku markuu 1939-kii waa ciid weeyaan, waa ciid muslima. Waxa weeyaan waxaa meesha lagu maaragta maaha lagu ciyaarayaa, waa ciid Soomaaliyeed weeyaan. Ciiddu waa waxa weeyaan waa inay tahay ciidal odxa iyo ciidal fidri, ma garanayo waxay tahay, mise waa ciid weeyaan waxay soo duubeen Britishku cajaladaas. Oo waa ciiddi muslimiintu weeyaan. Waa markay muslimiintu maaragta maaha ay faraxsan yihiin, ay ilaahay amba Allah maaragta maaha loo soo bannaan baxay. Waxay la mid tahay oo kale waa sida masiixiyiinta waa Christmaska oo kale, marka maaragta maaha Nebi Ciise maaragta maaha oo dhalashadiisa oo kale ay masiixiyiintu maaragta maaha ay faraxsan yihiin, ay ciyaarayaan, ay maaragta maaha ay celebration ku dhex jiraan. Xaggan waa ciid weeyaan, waa ciiddii baa lasoo baxay. Soomaalidu adiga arkaysa waa dadka qaqaawan weeyaan, iska cawaaninta kuwa kale Soomaalida dhex joogana waa Persian, waa Iraniyaangi weeyaan. Meesha waxaan ka filaya inay tahay waa Muqdisho, waa Italian Somaliland, siday cajalada ay ku sheegayaan inay Muqdisho tahay iyo inay maxay ahaydeen inay koonfur tahay iyo waqooyiga tahay makala saaray, laakiinse waa Soomaalida Talyaani waa ay haysteen. Waa ciid weeyaan, waa ciiddii baa lasoo bannaan baxay oo la ciyaaraya oo maaragtay celebration weeyaan. Waa muxubadii say yidhaahdeen carabtu, waa ciiddii weeyaan, waa muslim ciideed. Ayaa shaydaamadaas iyo orgigaasi ay kasoo qayb galeen, oo sadaad videoga eegtiin si fiican u eegtiin, waa iyakaaba la maaragta maaha waxaad moodaysaa inay yihiin maaragta maaha dad sarsare oo waa la ilaalinayaa, oo waa bodyguard bay leeyihiinba sa la yidhaaho, dad u adeegaya oo ilaalinaya. Oo maaragta maaha iyaka ayaa lasoo hordhigay Talyaanida. Waa ciid weeyaan, kusoo celina waa ciid muslimeed oo lasoo bannaan baxay oo celebration lagu jiro. Waa Soomaaliya weeyaan. Cajaladaas waxaad ka arkaysiin waa waxay tahay ma garanayo anu waxay tahay inay tahay shaydaamad kuwan muslimiinta ay ku sheegayaan, inaan kuwa gaal kuma imanaya ma kuwa gaalka ayaa imanaya meel lagu caabudayo ilaahay amba meel lagu caabudayo amba meel lagu maxay ciid lagu ciyaarayo. Shaydaanba gaala imanaya kama filaynay tahay, waa shaydaan gaal ay soo casuumayaan kama filaynay tahay. Waa kuwoogii muslimiinta orgiguna waxa weeyaan waa orgii waa shaydaan muslina weeyaan, oo waxay u soo bannaan baxeen waa Allah sa la yidhaaho amba waa ilaahay say Soomaalidu ay ku sheegaan oo loo ciyaarayo. Marka waxani waa maxay, xaggee bay ka yimaadeen, maxay yihiin, Soomaalidu goormay soo dhex galeen, sixirka maxay u faafinayaan? Waxaasaan doonayaa bal inaan ogaado xaggan channelkan aan ku ogaado ana ku ogaano waxay yihiin wadaadadan shaydaamiinta ama shayaadiinta ee la sheegayo. Wadaad kelmadda la yidhaaho wadaad waxa weeyaan waa wadaadadii waxaan waa shayaadiintii ugu horreeyay ee Soomaaliya imiday ee faafinaya diinta Islaamka, ayay dadku ugu magacaabeen wadaado. Fiqi buraalana wuxuu kamid ahaa waa kuwaas. Fiqigu waxa weeyaan waxa la yidhaahaa waa xeerarka weeyaan. Fiqi waxa weeyaan Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa theology. Theology baa lagu yidhaahaa theology. Fiqi waa waxaas weeyaan. Fiqi buraalana wuxuu ahaa waa shaydaan faafinayay
theology u yimid Soomaaliya. Kani maaha ay sheeganayaan awr barxadli ay iidoorku ay sheeganayaan Ilaahayna anaku awr barxadlan ka imanay iyo oo maxay ahaydeen wuxuu ahaa Sheikh Isxaaq iyo yebentooda iyo maxay ahaydeen anaka geynay diinta Islaamka Maldiv iyo anaka geynay Maldiv bi sheektan bisa ma sheektan Morocco odagaas uu leeyahay barxalde wuxuu ahaa sheeydaan faafinay diinta oo min Morocco ila ma iyo Maldiv ka gaari oo maharagti maaha beenti maharagti maaha Soomaali soo dhex geliyeen kamid ahayd annaka ayaa maxay ahaydeen keenay diinta oo maxayna faafinay iyo beentoodii maharagti maaha gudbiyay ila maay xagga Maldiv geeyay Maldiv waxay dadku ku yiri jiman bay nigu dhex jira jimankaaban anigu maharagti maaha la ii soo diray inaan laayo oo maxayna niga difaaco oo maaragtay maaha aan markii niga difaacana muslimiin diinteeda qaadatiin wa sidii Soomaalida markii ay imaadeen saan bay ilaahin ilaahin odagii ilaahin bucur bacayr jimankiisii baan niiman inaan niga difaacno markii dambeyn waxay ilaahin buur baan gelinay imikana wayna diinta qaadatiin dadka diinta qaadan waayeen maxay ahaydeen waan laynayna inta ugu badan waxa la yiraahdaa dadkaasi may leeyni waxay ku faafiyeen waxay geliyeen jimankoodii iyo shayaadintoodii bay geliyeen oo wala cunay oo dhakada ka cunay aan buqaarna way baxsadeen ilmaay waxay gaarin kiiniyay waxba la yiraahdaa mise inta ugu badan waxa weeyaan way wala waaleen dadkii oran way waaleen oo maaragtay maaha buqaarba badda ku daatay ama qaarba isdilay ama qaarba yaacay oo ilmaay kiiniyay gaari oo waxa la yiraahdaa dadkan la yiraahdo rundiilka waxaa la yiraahdaa waa rundiid bay ugu magacaabeen waa runtooda ay diideen waxa weeyaan waa runtii ay ka keeneen carabaha ilaahayn anagu waxaan ka imanay waxaan wadanaa ilaaha la yiraahdo allah ambalah ayaan wadanaa oo haddaad aamin weydiin maxay ahaydeen waynu laynayna runtoodu taabay u aaminsanaayeen shayaadiintani carabaha ka timiday markaas rendiilkaas waxay diideen runtaas bay diideen oo markii ay jimankii ay geliyeen ay dhakada ka wada geliyeen amba jirka ay ka wada geliyeen way wala yaaceen waa sida imika sixir kale iskugu sameeya Soomaaliya haddii qof doonaysa inaad amba dhukiisa ka dhacdid iyo waxaa sixir baad ku sameynaysaayo dadku ka yaacaan dhulkuuga maxay ahaayeen jagooyinkoogii way ka yaacaan oo waxay galaan meel kale ay tageen waxaabay ku sameeyeen maxay ahaayeen markay yimaadeen marka waxaan doonayaa inaan ogaado waxani waxa yihiin xaqiiqey imaadeen waxa dabada ku wata waxa faafinaya waxa meesha ku baahinaya maxay ahaayeen sida ay maxay ahaayeen Soomaalidu dhana ay ugu wala faafiyeen ay ugu wala laayeen amba ay ugu wala maxay ahaayeen waaleen sida ay maxay ahaayeen Itoobiyaanka waxa la yiraahaa waxani kuma dhex jiro amba waxani ma gaarin amba waxa la yiraahdaa Itoobiyaanku iska difaacaan waxay leeyihiin oo dadkan maaragtay ma la yiraahdaa debteraaga debteraagu waxa weeyaan waa dadkan jimanka dadka ka saaro oo lacag badan ma qaataan oo waxa weeyaan waxaad siinaysaa qadaad dicir ama cunteer baad siinaysaayo wuxuu kuu qorayaa qardhaasuudii waxbuu kuu qorayaayo ku sameynaya jinku maaragtay ma amba uu kaa kicinaya amba uu kaa qabanaya sida ma tuugintan Soomaalida ee maaragtay ma ku weydiisanay $1,000 ina maayo $10,000 oo Mareykanka ku oranayna si haddaad doonaysaan jimankayga amba maame iyo fiqi buraalahan iyo gaal waalii iyo wuxuugay ku soo sameeyeen buurahan boolimoog ay doonayaan inay kaaga qabtaan amba maxay inay kaaga yar joojiyaan 2 bilood amba 3 bilood ay maaragtay ma ay sameeyaan maaha dadkani way kaa qabanayaan tuudooda amba kuwa kaleba waxaan kale ee Soomaalida ka yimaada ay Soomaalidu ay faafinayaan marka waxaan doonayaa inaan ogaado waxaan xaqiiqii ka yimaadeen waxa faafinaya ilama iyo maxay lahaydeen Mareykanka amba geeyay ilama macaya Yurubta ay geeyay oo waxa la yiraahdaa dadkii Soomaalidu oo dhan bay xagga ku baabiyeen odayadan maaragtay maaha sixirkan iyo waxaan maaragtay maaha ku shaqeeya amba maxay dadka ka saaraya kule Yurub oo dhan dadkii oo dhan bay waxaan wala geliyeen ay ku wala shaqeystaan dumarka sameeya
مراكن قاربة كل مراكن كي مادين ومينيسوتا يا لغو صوصة ميا وحن أو لغو فافي دتك حتى ما حي هذا تطبع كل ما حي إذا ما يجي أستراليا يجي جوجان نيوزيلاند بيجي جوجان ميركس تيجي جوجان كندا يجي جوجان أو دتك سومالي ده أو نمبر وحن بقى كل حجرة دتك ويقولوا والين دخاتير ولا إكتور دتك سومالي ده وحي كلين وح قف ولا يبو حك عبنا يا وجمن كل وين لما قرنا إن حقي كيمادين لما قرنا وحي فافني لما قرنا يا محي هذين وحي دحض وضع دتك إتوبيان جي إيجين عدان كو إتوبيان وحن مره إتوبيان جن وحن كم دحض جرو دت بدن وقصو رمي أو إنترنت دن مارك تما كو دحض جرن وحي كلي يهين سومالي د تو غو بدن يا وحن كو شقيستا او دو مارك تماها او ددك محايدن دحوطة او انترنت كوردن دحوطة ماها محايدن كوان قاربا بان شاقي او كلا عناكو ما سمينينا وا ارمضا سميسي بان توي وحا سمينينا وا بان ويان وا واش وا بان تي سومالي دي ويان وحا وحان دحوطة سومالي دي وا سومالي ويان ولكن سن لما قراري وحايهين ميني انسيهين ميني جنيهين حاجي كي مادين وحي محايدين حقي كيانين وحن قوان مي سوغلين دادك وحاسو نمان دونيا بلين كو غان نوميشن چانل كان سحر كان يسيرتن وحن ووحوا وين وين وحن ووين ووحا إنما إيو ماركت ما تاريخ تو اي دير تاي ميسا إيمكا عدي اد ايكتد وحا ويين دون كأسور دن مركاد ايكتد دادكو وحو سيمان تو دادك سومالي دو ويين Afrika da ugu hooseysa Afrika dana Soomaali da ugu hooseysa marka aad eegtid dhaqaale ahaan iyo marka aad eegtid maxay ahaydeen maxayna horumarka jimankan iyo shayaadintana waxaas ayay ku dhex jiraan horumar dadku uma ogola dhaqaalena dadku uma ogola waa wala tuugin weeyaan waxan ku wala shaqeysanaya sixirka oo dhan waa wala tuugin weeyaan waa wala tuugin weeyaan markaas waxaan doonaynaa inaan ogaano waxaan ee carabahan siday maxay ahaayeen dhaqaaluhu halka u maray ay maxay ahaayeen dhaqaaluhu sidaa u weyn yahay oo sidaa u ballaarsan yahay ay raaxada ugu dhex jiraan iyo sida Soomaalidan maaragtay maaha lagu talagalay inay u gaajoodaan inay u dhibaatoodaan jimankan waxa keenay dadka ku shaqeysanay waxay yihiin taariikhdoodu waxay yihiin nasabjidoodu waxay yihiin iyo xaqi ka yimaadeen iyo waxay waxan u sameynayaan dadkan waxan garanaya ee si fiican u garanaya hadii aad dhegaysatid waxa ku oranayaan waxani maaha khald maaha mistake waxan waa wax lagu talagalay marka shayaadintan way ugu talagalay in Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ay hoosta ay u dhigaan ولكن سو حالا شقيسانه وادد دتك محايدا دد با لا شقيسانه خاصان وحاوين وادد كمدح تويد يو وحا اما دتك سرسرة اي دكتان ميل ومركا محايدا لا شقيستا ودتك ادعا ودتك محايدا لبقف بيكو شقيسان بالرها وبوليتيشن كي يو محايدا دتك محايدا religious people وادتك السياسة دو كود حجرة يو دتك محايدا كود حجرة دينتا walabada ay ku shaqeeystaan marka waxaan doonaynaa inaan ogaano waxay yihiin dadkani dadkan siyaasada ku dhex jira Soomaaliya iyo dadka Soomaalida iyo dadkan maxay ahaayeen diinta ku dhex jira xaqi ka yimaadeen nasabiyadooda xaqi ka soo galeen maxay ahaayeen dadka iyo waxay waxan ugu faafinayaan dadkii maxay ahaayeen u dhibaateenayaan dadka maxay ahaayeen xaqa u gaarsiin inaad maaragta ma Afrika iyo amba adduunka ba ay Soomaalidu maaragta ma ay noqoto dadku ugu maxay ahaayeen tabar daran dadku maaragta ma u cawaansan وانت الكلام كنت جوجيني